سومالي لان مقاشو ديماشادا ان هايبتا لهاين اي كدع دالاس عانود مركزتا وحين مقالا دلال قرشيسان او كدع قوبال كسول هادابا وا ايادات كاللغو لايا لاس عانود حيث وجدت عدد كاسي لو لاينا يو وام حيس سبب تمر كباق عانت اللوغو ديغو عدي كيس ديلاك جيسة بورا مهر جيسة إلا عيري قابو بلسي لوغو قول درهيستين لسو قبتو كوا دادك كل لايا لاس عانود كسو دوادا حوغال لغا يابين ادن كوغين ديبات دا لاس عانود كتاقن dilal ka qorsheysan ee ay la daala dhacay salaasaanood waa dhibaato halkaas ka taagnay 10kiisana ugu dambeeyay markii ugu horeysay ee la maqlay dil qorsheysan waxay ahayd sanadii 2019kii kadib markii si qorsheysan loo dilay generaalkii haystay qaybta 12aad ee ciidamada qaranka Soomaaliland general Ismaan Afquruux oo la dilay waqtigii uu maray dhinaca bari ee magaalada meel u dhow hotel Xamdi dilkii generaalka kadib waxa caada noqotay in waqtiyo kala duwan la maqlo dilal qorsheysan oo ay fulinayaan dadan haybtooda la garanay dadku dhawaa 40 qof ayaa gudaha magaalada Laascaanood lagu dilay wixii ka dambeeyay sanadkii 2019kii oo la qiyaaso inay tahay waqtigii dhibaatoodu soo bilaabatay ان هدبا waxa muhiim ah inaan ogaano wa ay dadka Laascaanood lagu dilaa Laascaanood waxa lagu dilaa waa laba qolo oo kaliya waxa weeye waa mas'uuliyiinta dawladda iyo madaxda ee gobolka iyo waliba dad ashqaas gaar ah oo iyagu u dhaqdhaqaaqa ama Laascaanood ee kala shaqeeya dawladda Soomaaliland oo qadiyada Soomaaliland magaalada dhexdeeda ka dhaxiibiya Laascaanood lagu ma dilo dad shacaba hadii lagu dilana waxay noqotaa aanoy beelo taasna marka xal baa laga gaadhaa balse dadka sabab la'aanta ugu dhinta waxa weeye waa mas'uuliyiinta dawladda iyo dadka dawladda la shaqeeya ilaa hadda dadka ugu tirada badan ee dhintay waxa weeye waa gudoomiyaal maxkamada taliyayaal ciidan isduwayaal wasaaro iyo hay'ado waa dadkii dawladda markaas la shaqeeyay tirada dadka Laascaanood si qorsheysan loogu dilay waxay ku dhawdahay 40 qof dadka ugu caansan ee WN haytooda la garanayeen in dishayna waxaa kamid ah gudoomiyaha hore ee maxkamadda rafcaanka Saleeban Dheere Ibraahin Axmed Shire oo isna ahaa gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee ka dambeeyay gudoomiyaha komishanka doorashooyinka gobolka Sool Ibraahin Labagole Xiliban Maxamed Axmed Aflahaar oo ka mid ahaa golaha deegaanka Laascaanood ahaana gudoomiyaha xisbiga u ciid ee gobolka Sool Xiliban Cabdirasaaq Ardoofe oo ka tirsanaa xisbiga Wadani ahaana xiliban gole deegaan oo degmada Laascaanood laga soo doorto Maxamed Jeeri oo ahaa sidowihii gudida qandaraasyada qaranka ee gobolka Sool Cabdiqani Guhaad oo ahaa taliyihii ciidanka sirdoonka gobolka Sool Maxamuud Maxamed Xirsi Asad oo isna ahaa markii la dilay taliyihii ciidanka sirdoonka ee gobolka Suxufi oo ahaa xeer ilaalinta booliska Abgaalo oo ahaa gudoomiyaha maxkamadda gobolka Nuune oo ka tirsanaa ciidamada xuuraanka booliska Dahab Cilmi Dhuuto oo iyana ahayd sarkaal ka tirsan booliska Laascaanood Cali Dhalaaye oo isna ahaa taliyihii CID ee gobolka Sool iyo Hadraawi Sanguub oo ahaa qofkii ugu dambeeyay Laascaanood lagu dilo waqtigana ka tirsanaa urur siyaasadeedka waaberi kana mid ahaa musharaxiintii doorashadii baarlamaanka u tartamay sanadkii hore ee aan ku guuleysan waxa jira dhowr aragtiyood oo dadka xogogaalka ah ay ku qeexaan asbaabta loo leenayo dadka la beegsado aragtida ugu culusi waxay sheegaysaa inay dadkan bartilmaameedsanayaan dhagar qabayaal diideen xasiloonida iyo dowladnimada Laascaanood ka taaba qaaday wixii ka dambeeyay 2017-dii sidoo kale waxa jira aragti kale oo odhanaysa waa qorshe la iskaga horkeenayo bulshada Laascaanood iyo dowladooda dadka markaas qaba adigu aragtidaasi oodanayso dadkan waxa loo beegsanayaa waa Soomaalilanimada dirteed in waxay dilishadaan dadkan la leenayo ama dhimanaya waxay ka shaqeyn jireen ama dhaqdhaqaaqyadoodu ugu dambeeyay tusaale ahaan hadaan soo qaadano labadii dil ee ka horeeyay ee marxuumkii ugu dambeeyay dhintay ee xildhibaankii oo kale laba cisho ka hor dhimashadiisi waxa uu ka qudbadeeyay ee waxa uu socdaal ku maray deegaanka Hawdka Laascaanood boocama ayuu ka qudbadeeyay wuxuu fariin u diray Puntland oo uga hanjabay inaanay taako ay leeyihiin aanay qabsan doonin waxa uu sheegay inuu dhulku yahay Soomaaliland fariimihii ugu adkaa iyo luqadii ugu adkayd buu markaa boocama kaga hadlay ee laba cisho kadib waxa uu ku soo noqday Laascaanood ee ugu dambeeyna xildhibaankii Laascaanood ayaa lagu beegsaday lagu dilay waxa isna ka mid ah sidowihii gudida qandaraasyada Maxamed Jeeri oo ahaa wiil dhalinyara marka laga yimaado marka mas'uuliyadii uu qaranka u hayay wuxuu ka mid ahaa dadka ee baraha bulshada sida weyn uga ololeeya qadiyada Soomaaliland maalinka hor Maxamed Jeeri dhimashadiisi waxa uu ku baahiyay bartiisa ee Facebook ee uu leeyahay qoraal uu kaga hadlay SNM qoraalkaas waxa uu ku sheegay in nabadda iyo xasiloonida maanta Soomaaliland haysatay guud ahaan bulshada Soomaaliland ku wada nooshahay
أي سبب واحد مركا SNM أحرنتي دلك أي كان تيان أي سلدي واحد إن قرآن كامر كباهية سامي وين بفيسبوك كويا شيء غير لاس عنود يجودها بشدة سمال لنا ركتي كلا دوان بكبحيان وقدام بينا هبين كاسو قرآن كقرء هبين كي كحجي شير والتوك تيو هل كاسو كدين تي إن كم كوبنا رجو كلية حتى واحد شر الدمر لبيك صدي أو مركز الدولة اللي شقيني وحكم إذا إن مرو النظيف أو يمكن لقى دجاج اسمه مدحتو يدل لاس عنود يقولي ب إن كان عسته وجاسو إن هبين كاسو والتوك تي لاس عنود دحده دلوق دحتوك تي إن لكن إن ويكبد بعدين حبدين كاستوي حلالين مدلة تعالي إن نلاش مركز باقي يكسي هذا إن هؤلاء كانوا حلو حسوسان نظيف وكلين أي سوين أي دولة دولة شقيسو إن أيو حيران تهاي مكان هاي مسؤول كتاي مدحتو يد الله سبحانه ذي مدحوين هاي يفود دواي تجارن إن مركا وحاس مركا ليسكو جيو أيه مركا وآنيا يعني إنت كن لوب يكسن أي سومال لاندرتيد إن أركتي ذا كلا أورانا يسوى قرش ليسكو جهر كينو يو إن بشدة يدولة دونا رنتي وأركتي آد أحيو جيسن وحموقتين ليسكو بهالجلين يو بشدة الله سبحانه يو مركاسي دولة دودي يعيدن كي إن أولي هي الدولة دادت كلاينا يسا إن رنتي حقيقة مركا لقاها لنا دل والبا الله سبحانه كدعا dibnaha koobaad waxa ka noqotay dawladda way wax la dilaa mas'uul dawladda xilka hayay ama qof kale oo muwaadin ah oo markaasii dawladda la shaqeynayo in waxa markaasii xaqiiqa dhinacay doonta ka timaado maamulada ee diriska ka timaado iyo cadaw kale baa ka timaade in gacan weyn oo la iskaga horkeenayo bulshada laascanood iyo dawladda Soomaaliland markaasii halkaas ka jirto inta badan dadka weerarada qorsheysan lagu dilo waxa lagu dhex toogtaa bartamaha magaalada Laascanood iyo goobaha dadku ku badan yahay sida masaajidada dagar qabayaasha ayaa la sheegaa inay goobta isaga cararaan iyagoo aan ka baqayn shacab daba gala ama sheega aamuska bulshada arkaysay dilku waxa uu sababay inay baxsadaan koorintaan isoo gaarin ciidamada amaanka goobta ciidamaduna ma helaan cid wax tixraac ka siisa waxa dhacay dhinaca gobolada kale ee dalka marka uu dhaco kiis dilah waxa markaba uu suurta gashay ciidamada amaanka in iyagu kaashanayay qaybaha kala duwan ee bulshada ay soo qabtaan dhagar qabayaasha balse tani suurta gal kama aha Laascanood dhexdeeda su'aalo badan ayaa la iska weydiiyaa sababta in dad badan wax is weydiinayeen waa maxay sababta hadii Hargeysa ay dhimasho ka dhacdo ama dil laga geysto ama boor ama Laascanood illa erigaabo oo Laascanood ku jirin gobolada kale ee Soomaaliland waa maxay sababta ay ku qaadato marka 24 saacadood gudahood in lagu soo qabto balse lagu guuldareysto in gacan ku dhigliyaasha Laascanood dhexdeeda wax ku dilaa lagu soo qabto in hadaba waxa jirta aragti runtii xoogan oranaysa in boormi amaanta uu dil ka dhaco ama burco ka dhaco ama Hargeysa ka dhaco gacan ku dhigluhu kuma dhex dhuuman karo bulshada waayo bulshada ayaa ciidankii ku hagaya oo wada shaqeyn la leh marka ciidanku ay soo gaaraan goobta in bartii uu maray in astaamihiisi ama haddii ciid garanaysay markiba ciidankii baa loo gudbinaya wada shaqeynta ay bulshadu la shaqeynayso ciidanka ayaa sababaysa marka 24 saacadood gudahood in gacan ku dhigli lagu soo qabto Laascanood waxa ka jirta qadiyad marka taa ka duwan bulshadii iyo ciidankii markaas wada shaqeyntaas ma leh waxa la leeyahay wada shaqeyn la'aantaas ayaa waxay keenaysa ama saldhigu taa inaan la soo qabanin gacan ku dhigliyaasho ama si fudud ku baxsadaan tusaale ahaan marka goobaha dadka lagu dilo Laascanood ma jirto guri qof xaafadiisa loogu dhacay ama meel cid la laga helay waxa lagu dilaa bartamaha faras magaalaha magaalada Laascanood inta badan waliba qof masaajid ka soo baxaya la dilaa marka salaada magribi riyadeeda hadaba marka halka dilku ka dhaco gacan ku dhigli u baxsanaya ciidankii markii yimaadaan waxa la leeyahay dadkii ciidankii uma sheegayaan nimankii halka ay mareen ama astaamahoodii ama haday jirto bicid garanaysay waxay ahaayeen wada shaqeyn la'aantaas ayaa waxa la leeyahay waxay sababaysa ama saldhig u tahay in gacan ku dhigliyaasha inkastoo qaarkood la soo qabto in intooda badani markaasi ay sida ku baxsadaan in ciidan kan marka aanay la leeyahay shacabku lama shaqeynayo in magaalada degan waa ciidan reer Laascanood waxa jira ciidamada guud ee qaranka Soomaaliland ee xuduudaha ilaaliya inta badan ma soo galaan magaalada Laascanood maray xaaladu adkaato ama weerar weyn la soo qaado ma ahane magaalada waxa degan marka gacanta ku amnigeeda ku haya waa ciidankii booliska oo marka uu taliye ka yahay nin lagu magacaabo Kornelo Cali Axmed Shire oo horena walaalkii Ibrahim Axmed Shire loo dilay dabley hubaysan aan haybtada la garanayn markaas ay u dishay in sidoo kale waxa degan ciidamada military ee magaalada dhex degan oo hoggaamiyo general lagu magacaabo Mahad Cambaashe waa ciidamada marka reer Laascanood oo birmadahan magaalada u degan oo xaaladaha ka cuslaada marka booliska xakameeya in ciidamadaas iyo haddii yihiin booliska iyo haddii yihiin ciidamada military ee magaalada dhexdeeda ku sugan amniga guud ee magaalada
ciidamada gacanta ku haya ee wada shaqaynta bulshada la yeelan kari lahaa waa ciidamada guud ahaan reer laascaanooda. Haddaba ciidamada guud ee isku dhafka ee qaranka Soomaaliland